wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland professor Yasiin Maxamuud Xeer Faratoon ayaa degmada Yogori ee gobolka Soolaag si ballaaran loogu soo dhaweeyay isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo shaacinta professor Yasiin Maxamuud Xeer Faratoon ee ku saabsan inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada oo aan hore loo shaacin wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Amudane Saleeban Yuusuf Cali Koore oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in bulshada gobolka Soolo loo wado hadiyad weyn isagoo sheegay in hadiyadaasi ay tahay in musharax professor Yasiin Maxamuud Xeer Faratoon uu yahay musharax u taagan oo golaha wakiilada waxaan bulshada ku dhaqan oo gobolka Soo u soo jeediyay inay codkooda ugu deeqaan aad ugu faraxsanahay meeshii ugu horeysay ee uu murashaxa golaha wakiilada ahna gudoomiyaha golaha wakiilada soo socda ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu ku shaaciyo inuu u tartamayo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada waxaana markaa kadib ay uga sii gudbeen deegaanka Yogori iyagoona wasiirada warfaafinta iyo howlaha guud isadaba mareen hadalka uguna baaqeen bulshada inay taageeraan musharaxa golaha wakiilada Soomaaliland waxaanu aanan halkan rabnaa inaanu idin sheegno inuu nala socdo oo aanu wadno waanu idinku wargelinayno guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ee soo socda wasiir Yasiin Maxamuud Xeer Faratoon arrintaasi ma aha arrin ka dhalatay Yasiin waa arrin ka dhalatay aqoonyahanadii hoggaamiyeyaashii jamaahiirtii ummadda reer Soomaaliland oo dhani markay shirtay shawrtay akhriday isu timid isu laysu luqun laabay waxaa laysla gartay maanta in loo baahan yahay Yasiin Maxamuud Xeer Faratoon waxaan ka maqnayn xisbi waxaan ka maqnayn madaxweyne waxaan ka maqnayn wasiiro waxaan ka maqnayn wakiilo waxaan ka maqnayn siyaasi kasta iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland ma aha doorashada xubinnimada waxa uu socdaa ee waxaa loogu talagalay inuu dalkan hoggaamiyo isaga oo ka kooban wasiiradii deegaankan xildhibaano musharaxiin waxaanu halkan u nimi oo aanu wadnay professor Kruug Cadaa Yasiin Maxamuud Xeer oo u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada ee hadda la gelaya doorashadiisa taasoo uu ugu sharaxan yahay ummadda Soomaaliland oo dhan markii la eegay da'diisa markii la eegay cilmigiisa markii la eegay khabiirnimadiisa markii la eegay aqoonta uu dalka iyo dadka u leeyahay markii dhinac kasta loo dhigay waxaa xukuumad shacab go'aan lagu gaaray in loo sharaxo oo xisbiga kulmiya laga sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda Yasiin Maxamuud Xeer Faratoon oo ah Kruug Cadaa Soomaaliland iyo gobolka Sool ilaa buu hoodle ilaa ceeri gaabo ilaa sayla ilaa meesha u dambaysa geestiisa professor Yasiin Maxamuud Xeer Faratoon ayaa ka dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada ee Soomaaliland wasiir Faratoon ayaa waxa uu raaciyay in haddii uu ku guuleysto golaha wakiilada uu u tartamayo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland anoo magaca waftiga ku hadlaya sidaan idin yidhi marka horeysa waa idin salaamaynaa waana idinku mahadnaqaynaa waa idin mahadnaqaynaa soo dhaweynta diiran ee aqalka kan noogu samayseen hadalkii aanu annaga maanta noo ekaa aanu odhan lahayn
labadii wasiir ee iga horreeyey baa yidhi ujeeddada aanu u socono labadii wasiir baa yidhi wax allaaliya wax kaloo aan ku dara garan maayo innaga hawl badan baa inoo taalla waynu isu soo noqonaynaa kelmadda maanta unaan doonaya waxa weeye inaan halka ka yagoori ka iclaamiyo urashaxnimada gabagabadiina wafdiga ayaa usoo kacitamay magaalada laascaanood iyadoona duleedka magaalada laascaanood ay ku soo dhaweeyeen dadweyne aad u tiro badan cuqaal dhallinyaro iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo yaasiin maxamuud xiir oo aynu naqaano waanu dooranay brofesor yaasiin xaaji maxamuud xiir oo maanta halkan ku soo dhaweynay isagii wafdi ballaadhan kuu hogaaminayo waxaa wafdiga ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta wasiirka wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo dhulka xildhibaano ka tirsan labada gole odey dhaqameed aan madaxdii xisbiga kulmiye dhammaantood maanta way la soo booqdeen saad la socotaan wafdigiina ballaadhan maanta waxaa halkan jooga dadweynaha magaalada laascaanood awoodii ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda musharax yaasiin xiir farsoon iyo wafdi kaloo ballaadhan wasiirka warfaafinta culimaha yuusuf cali koore wasiirka hawlaha guud cabdirashiid qabdi iyo xildhibaano agaasimayaal wafdi ballaadhan oo maanta laascaanood loogu timi waad aragtaan heer laascaanood oo maanta mamaali dhaan haddii aynu nahay rankii ugu ka weynaa halka dowladda mas-uuliyiinta haddaanu ka nimid wafdiga uu hogaaminayo murashaxa golaha wakiilada aana guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda ruug cadda rofesor yaasiin maxamuud xiir waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno inaanu wadno hadiyad ay ummadda reer somalilan ka soo dhiibeen galbeedka oo ay u soo direen gobolka soor waayo qofkaas waayo waa brofesor yaasiin maxamuud xiir waaduntiisaaa ku jiray mana ahayn guddoomiye keliya iyo ujeeddadu iyo waxay ahayd deegaankan iyo dadkan siday adduunka wax ula qaybsan lahaayeen dhibaatada uga bixi lahaayeen hoggaan siyaasadeed inaan u noqdo oo wax qabta intaasay ahayd ma ahayn maxaayto wax arugu shergi wax doon iyo darajo doon iyo waad ogtiin baan malayaaorashada ayaan ka doonaya annaga doorashada waxaan ka doonayaa gees ilaa gees soo gurbacante inta la degtaa intuu ku xeeran iyo weliba gobolka dadkan baa wada degay kusoo dhawaada border mills waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax u waddo sidoo kale sharikadda bordery mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda bordery mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkaddu waxaa bulshada soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran iyadoo wax soo saarka bordery millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa bordery mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay